daawo hooyo faqiirad ah afar gabdho ah oo aan weli la guursan ayaa u joogay laakiin maalin ayuu dhakhtarku ku dhahay hooyadan mid walba oo gabdhahaaga ka mid ah uur ayay leedahay subxaanallah dhacdo dad badan marka ay maqlaan ay naxayaan laakiin ugu horrayn daawadaha sharafta lahow ha hilmaamin muuqaalkan inaad like saarto sina sheergarayso oo sii faafiso si uu u gaaro dhammaan oo ay ugu waana qaataan sidoo kale ha hilmaamina istikfaarta iyo saliga nabiga bismillaah aan bilaabano qisadeenna hooyo single mother ama carmal ah oo dan yar faqiirad aad u baahan ah waxa uu joogay hooyadan afar gabdhood oo ay si fiican u barbaarisay ahludiin ah qur-aanka xifdisan salaadooda tukada laakiin aabahood oo dhintay oo agoon ah hooyadood ayaa dadaal walba ku bixisay waxayna ka dhigtay mutacalimiin maalin maalmaha ka mid ah xaakimkii magaalada oo dadka dacwooyinkooda dhagaysanaya ayay maamadan oo ooynaysa u timid xaakimkii ayaa ka murugooday maamadan dadkii oo dhanna waa uu ka hormariyey oo si gaar ah ayuu u waraystay xaakimkii ayaa weydiiyey maamadii maxaa kugu dhacay waxa ayna dhahday xaakimow waxaan ahay hooyada ah saygaygu waa uu geeriyooday waxa uuna iiga tegay afar gabdhood wax wiil ahna ilaahay iguma irsaaqin dadka taajiriinta ah guryahooda ayaan ka shaqeeyaa guryaha ayaan u dhaqaa oo u nadiifiyaa cuntada ay soo reebaanna ilmahayga ayaan u geystaa si ay ugu noolaadaan weligayna ma tuugsan oo gacanta ma taagan dhididkayga iyo wixii aan soo shaqaystay ayaan cunaa ilmahaygu baahi ayay ku nool yihiin maryo duug ahna waa ay wataan maalin maalmaha ka mid ah ayay jiratay mid ka mid ah gabdhahayga xanuunka ayaana ku sii siyaaday oo mar walba waa ay qaylinaysay dhakhtar ayaanan ula cararay markii aan u geeyeyna waxa uu dhahay baarakallaahu gabadhaada uur ayayba leedahay xilligaasna aad ayaan u naxay ilaa aan miyir daboolmay maxaa yeelay gabadhayda wax guur ah kuma aanan ogayn guriga ayaan geystay gabadhayda waa aana garaacay waxaanan ku dhahay ii sheeg qofka sidaan kugu sameeyey muxuu yahay waxay dhahday waa aan garaacay ilaa jirkeedii oo dhan u isbedelay iyadoo qaylinaysa ayay gabadhuna dhahaysay hooyoy waxba ma aanan samayn igu kalsoono wallaahi ma garanayo cunugan meesha uu ka yimid qofna weligay lama kulmin waxaan ahay gabar ahludiin ah ilaahay ayaanan ka cabsanaya wallaahi ma garanayo sida uu cunugani ku galay calooshayda gabadhiina marba marka ka dambaysa caloosheedu waa ay sii weynaanaysay maalmo markii la joogay sidii oo kale gabadhii yarayd ayaa xanuunsatay aad ayay u xanuunsatay dhakhtarkii ayaanan u geeyey waxa uuna dhahay gabadhaadan uur ayay leedahay waxay dhahday hooyadii qalbiga ayaa i istaagay inaan geeriyoodo ayaanan ku dhowaaday sidii oo kale ayadana guriga ayaan geystay wixii walaasheed aan ku sameeyey oo kale ayaan ku sameeyey oo waa aan garaacay ilaa ay ku dhowaatay inay naftu ka baxdo waa ay qayla dhaamisay sida walaasheed oo kale ayayna ka dhaaratay waxa ayna dhahday hooyoy weligay ma aanan samayn mana garanayo meesha uu ka yimid cunuga guriga ayaanan joognaa oo hal mar kama baxno guriga waxay bilowday hooyadii inay ka fakarto waa kee qofka ay suurtagal tahay inuu gabdhahaaga waxaan ku sameeyo hooyadii arrinteeda ilaahay ayay u bandhigatay oo waa ay iska samirtay laakiin maalmo yar kadib gabadheedii saddexaad iyo gabadheedii afaraadba sidii oo kale ayay noqdeen gabadha ugu yarna 14 sano ayay jirtay waxay dhahday gabdhahaygii oo dhan uur ayay wada yeesheen sida uu dhakhtarku ii sheegay habeen iyo maalinna waan ooyaa oo waxa aan ka fakaraa yuu yahay qofka gabdhahaaga xumaantan ku samaynaya mar walba calooshooda ayaa sii weynaanaysa calaamadihii uurka ayaana ka soo muuqanaya xaakimkii ayaana naxay oo ka murugooday hadalka maamada waxayna dhahday maamadii waxaan rabaa in xaqa gabdhahayga la ii soo dhiciyo in la ii soo qabto qofka gabdhahayga noloshooda burburiyey xaakimkii ayaa ku dhahay hooyadii orod gurigaaga iska aad aniga ayaa xallinaya hadda laga bilaabana waxaan baaritaan ku samaynayaa qofka sidaan kugu samaynaya hooyadiina gurigeedii ayay aaday iyadoo aamusan oo aad u murugaysan gabdhaheedii oo wada murugaysan oo wada ooynaya ayayna u tagtay xaakimkiina waxa uu ka fakaray sida uu u baari lahaa qofka maamadan gurigeeda gala oo waxaan ku sameeyay waxa uuna u diray gurigii agagaarkiisa oo dhan ciidan ilaaliya oo ogaada qofka gurigan gala in muddo ah ayay meeshii ilaalinayeen mana aysan arkin waxaan ahayn maamadan oo gurigan galaya ama ka soo baxaya xaakimkii ayaa gabdhihii u yimid waxa uuna weydiiyey yaa idiin yimid oo waxaan idinku sameeyey mid walbana waxa ay dhahday cidna nooma imaan weligeenna xumaato ma aanan samayn xaakimkiina waxa uu amray in gabdhahan loo geeyo dhakhtar kale si uu baaritaan ugu sameeyo marka baaritaanka lagu sameeyey gabdhahan waxaa la ogaaday in cudur khatar ah oo dhaxal ah uu gabdhahan caloosha uga wada dhacay haddii aan qalliin degdeg ah lagu samayna dhammaantood inay mar dhow dhimanayaan hooyadii waa ay naxday waxa ayna dhahday waa maxay cudurkan siduu gabdhahayga oo dhan ugu wada dhacay dhakhtarkii ayaana dhahay tani waa qadarta ilaahay gabdhahanna qalliin degdeg ah ayay u baahan yihiin si dhammaan gabdhahan loo qalana waxaa loo baahan yahay $100,000 hooyadii waa ay ooysay waxayna dhahday waxaan ahay qof dayar ah oo baahan xageen ka keenayaa $100,000 xaakimkii ayaana dejiyey hooyadii waxa uuna ku dhahay bangiga dowladda ayaa lacagtaas laga bixinayaa gabdhahaagana sida ugu dhaqsida badan ayaa lagugu qalayaa qalliinkii ayay galeen gabdhihii dhammaantoodna ilaahay waa u caafiyey noloshoodii hore nolol
ka qurux badan ayayna galeen oo heleen alxamdulilah. saaxiibayaal sii faafiya muuqaalkan.